ando e sane da allo dirir so che io ola doni meine lagadami barayada amin da hadad weino amin da hadad weino amin da hadad weino amin dayarti timada ba hadado hanaysan wa tabarqo ene anisteeno watalo hortaladaasi waa talo wanaagsan waxaan maanta maqlay bariga gobolka mudug dad isku dagaalaya oo in badan ku dhimatay in badan ku dhaawacantay waxa ay isku leenayaana iyaguna ma yaqaaniin cid taqaan ma leh markay isbaabashaan oo nindoor badan dhintana dabeecadda aan ku dhaqaano waa isu imaanayaan waxaad arkaysaa iyagu ceeshi wada cabaya hadana marka waxaan dhilaanu maanta Soomaali dagaal sokeeyo waa ka dharagtay faa'iidana ma laho waa soo hubinay alla joojiyo ilaahayna laga baqo aryaadaha Soomaaliye dagaal sokeeyo faa'iidadiisu waa qasaare anigu waxaan dhihi lahaa oo dadkan in leesku sidiro la dabar gooyo dawmiya dadka in leesku sidiro la dabar gooyo dawmiya may waxa la yiri dad isqoomay duul kala shiriye reer diriraya daris xinif la jaarka isku duday deer la kala ootay dab la oogay duul si shidiya diga horaaqaysa dagaal shacab khilaaf dawladeed aan dami weydi duqay dagaar la waayay is dagay dana is ciilaya waa waxa dalkeen iyo qaribay dawladnimadii dajiyay colaadaha horaad ugu dulowdeen banduuxa baladkeentii siyaalo lama goot la boo joogto bilay ma ka dhamaayo ee almino ala yareeyo war waxa la yiri inaan ciidda la ino gadiin gabi ahaanteen banaxariis banaka go in samada guudkeed kunta shada alaadad ka baxa waan gubtaanayoon war waxa la yiri naartii jinnada ee bahay midiba waa nooc nabad diyo colaaduna macnaha uu noqonaya Soomaaliye nabad nabad ba wanaagiyo naharis ilaahay nimayyo barwaqale Soomaaliye nabad laday isaqo nibeda nasla nugale nibeda nasla nugale ma ilaahu nabade maane naa udgone aradar kalmaan horti ilaahay idin badbaadiyo balaayna allah idin ka kariyo idin baarame baarankayga dhageysta bilahay baraaro ciidan ka buuxshay badde iyo bari wana macaba ka buuxdo xoolahayna badanaan burcadka ka helayna waxa shoo bishaar aas ilaahay nasiiyay inaan ku mahadnaan loo baahan yahay baanta sideedaba waa xaaraan ninkii sheegay bahdiisa ku baabaeyso bushi badan ay leedahay baahi badan ay leedahay balaayo badan ay leedahay balow badan iyo balaayo ee buun la suqaato bil aadam badan ee bahal badan waa ku barakacayn waana ku baabaayin ay baran bar kamid tahay bulac kamid tahay mukulaal kamid tahay bood kamid tahay ar bil aadam oo balaayda naga jeejiyan idin leeyahay aniga wariya gabaga gooyo yaal la googooyni bulshada hal gaarsiin gooyo gabaga oo tiriyay waa gabagi hurda diidka ar gooyo la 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 gabayadaadi dadka dhamaa ugu ho kulli waa garesto waa garwa xadeene annaha kala goyn war wiligay markin meel dad ku dagaaleen oo baaq loogu diray oo hadana leeyahay bulac iyo dowli ay qaxay arya hore ma waadan u maqlina bas iyo dhamiyay dilqaya duudi iyo boodo dharka mara wixii u gale cuna dhacaankiisa dhaqaaluhu ningay ku yar yihiin kama dhamma sare ala kulli hal ehelkiis dilay allah kala qaboojiyo amin waxaan leenahay waa duli qabyaaladi furuq iyo daacuun waa cadaw difaac iyo dugsi aad ka dhigato ka dooxa maatada waa halaq dib jira iyo dugaag ubadka ka cuna dangumays leeyo waa dariiq loo maro umadii la dumin rabo waa kaankara duqoodi oo jahli deegta nasuran waa durbaan ibliis oo daacadaad u tahay oo aad ka daba hableysa umaday la daristana nabada waa u diida damirka waa ka qaada diinta waa ka saarta qaranka waa ka dumisaa
calanka waa ka diirta aakhirana dib naar iyo jahannamo ay ku dalaqseen warnimada ogolihii sacabka markaan shalay doodooda dhageystay mas'uuliyiinta u yeereen su'aali ay waydiyeen golihii shacabka ay noqon rabaan baan siri war waa hal maalin gudoomiyuhu ee fariima ka wada maya jawaari ah ka hor muuqday war warkii aan naga dhexgelinay naga suga min fadlukum nidaam war nidaamna ilaalin maysiin dhageysa wariya su'aala aad qalbiga dadka u taabanay ayaa shalay la waydiyeen mas'uuliyiinta goobta fadhiyay laakiin waxa yaab lahayd markii shalay wixii baarlamaanka ka dhacay warbaahinta dawladdu indhaha ka qarsatay war heelwaan fiqi wali baaray baarlamaanka marshay horab warbaahinta dawladda dhiba ka goobay sababtoo ah xilibanada nabad iyo nolol taagarsan warjo basale dhijariyay antiyo aamin siin dawladdu noo ka horjeedo mu'aradka ayuu warjo dukum daaku hal ku weerayki hatta may badheerad ku weelana leya warkii baarlamaanka dhomba jiri inoo long ernel isku aamusiye war xali waxa ay ahayd markii ugu horeysay oo tv qaranka gaarka xilibaan fiqi war warkii shalay ee baarlamaanka difaftira u baahnaay intii ay difaftirayeen ayayna la daheen xilibaan fiqi markii uu facebook soo qoreyna asagay ka bilaabeen war ka taftir jeelka daayisan latin and tiyonay because tiyelka reebay war xilibaan fiqi waxa uu yiri wariye mas'uul warkii faafarab kuma sameyn karo xaqna uma lahayn waan caburuntii soo jir jirtay waxaas war nabadii nolol sidii loo helay war aan la tifaftirinuba kama yimaada xaqooda may fudaad iyo lugoge jire yaa arwa tifaftirkan maxaas ahay aqal soomaali ma la dhisa war ma waa shabaqa sagaarada lagu qabto warka waa la faafreebay iyo lama faafreebin waxba ha ku murmunina dawladdaani waxay hirgelisay dawladii ka horeeyay waxay hirgeli waayeen sidaad ogtihiin intii ni joogtay dawladdi abdullahi yusuf iyo ti sharif iyo ti hasan sheekh wiil wariye ah inta boxor rikoor qaato buu ku soo lisi jiray 304 xubnood oo golayaasha dawladda ah maantana laba bilood kadib ayaa wasiirka warbaahintu ka hadlaa waa dawladnimo war kale maan miyaa xoog wadaniinta laga dhex awuuray ee baad oo waran la nabad iyo nololnimo u cadeystay goor oo ku biiray sama hela anigu labadii bilood oo qof hadlaakii aburundi li diidinay nafti ee war dawladda aan wasiir hadli karin haddaad u malaysaa horumar horumar ma ahna waa dib u dhac maan dhesko meelo wasiirka hadli waayay wariye xoog sheega war ra'iisul wasaare khayre wasiiradiisu wuxuu ka dhigaa la yiri arday macalinkii hor fadhida aroo wax maas leeyahay us harta wasiir caawad amarkii waa qaadad diido ardanimadii waa diido marunba war wali eroosiin sheege arday oo fartataagaada waa batay kowde fasalka banaanka ugu bax horta ardada ra'iisul wasaare khayre waxaa ugu fiican wasiir khadiji wasiir maray war goodax iyo islow iyo wasiir cashuur iyo loodo kabiirada dugsiga kamida war ardada farmaajaba lafta garan iyo waara garan baa ugu fiican war ardada farmaajo oo mar garan iyo qorqor garan inta si kasta la yar lagu dari laayo war xaafi axmed madoobaya daniba dugsiga day naqdeen oo dugsiga waa lagu kari la yahay war abdullahi iyo shariif ba kama diin qaadin dugsigaas ardaydi binaanka baa leeyay oo jawaarinka weynina may ka arteen warmada isaaho booskas arday fiican loo helay waana maday mursal ardada dugsiga go'eeyso ma macallinka shariifida ka badiyay aradaya okay war adeer oo muusabbihi ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynada ah wuu diiday dugsiga inuu soo galo kitaab maradi maas naqdeenne war dugsiga aad sheegaysaan adda haashi warba kama hayme ku furiyata maago moosa soodina mar hor loo iska qaata dugsiga war umar finish hadda qadda u riqday war salaad ali jeelle iyo ali geediyo faahinina jawaab dugsigaan arda kala nooma baahna horta cabdiraxmaan cabdi shukuur walaa shakiye dugsiga kala miyuu dhigtaa war umar cabdirashid isku loo yihiin ma qaan dugsiga cusub aan nairobi laga furayaa bal dhaay beenta iska daay abdullah shaahsan dugsiga ma dhigan haddana uma socde aryaadha hore waxa loo yiri dugsi macallinkii daw ka qabo laga madiin qaado dib la shiday asaan deeq lahayn lagu madal gooyo nin la dilay hadaan iyo la bixin lagu madaawoobe war allah u naxariista abwaan abdullahi doodan hadda koor wuxuu yiri damiin macallinkiisii isagu haysta weeyeene midbadda ugu leeyahay kolkii dooda aan u dhowrno ardagiida loo yeeriyey diminta min saaray kol hadduu tacliin doonayo deel xafidi waayey garta haddaan la daahayn isaga sow dembigu maaha war waxaa la yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa warbaartiiyo caruurtu dhalana waa ka badisaa billaahiyo weligiiba wallaha ha isku biirsado fulunti waa
baado tima ka beerma warmaysiin laha ma aleen jare dheelo ardaydu iskorjo busmal ku waayo waleeri aryada hadda ka hor abdulla raaga waxa uu yiri wa billahi tallaahi ya balis ku wii maaye beerkan ka tumaya islaan yahay bawdada dheer warmay warmaysane maanta waa maanta caalamiga muslimaa suuqa adduun armusuq ya maasuq ama wali la soo xiri warqaadiyey qarsha aha ya xiri kara waraada madaxweynayaga musabbihi hotel musuq maasuq lugu helay ayuu soo xiray warqada soo xabta musuq maasuq hotel ka lugu ma arkine calanka soomaaliya laga taagay ariyada waxaa la yiri jacayl musuq maasuqiisa waxaan kula yaabay beenta qofkiisa uu waayo sheeko ogow heli maayo caashaq runtana idin yeeli mayso xaqiiqana looma baahna markuu wiil gabar sirayo amay gabar wiil sirayso waxay isdhahaan xabiibi daraadaa baan bukooday xalan kugu soo riyooday hurdadii baan kaa dhex baaray sidaan kuu raadinayay cidiyihii baa isiibtay magaaladu caadi maaha maxaa dumar iyo rag jooga naftooda ku been abuurtay xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhexeeya beenta haddaydnaan igu qancayna khudbadihii madaxda raadsha xildoonka markay ahaydna waxay sheegeen dhegaysta marqaatina iyo ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhexaysa beentu horaa waxaa loo yidhi beec baro ama been baro war jacayl ma taqaanina dhegayso gacma toosan leeyahay luguhu kuma qalloocdaana mobaylka tuukaama xabafiidkii soo dhacay qaraxigama kaa dila adoo jooga laamiga ee adigoo adeeg doonaya gaar kuma jiro wardadu waa la tiili markii hore markuu wiilka gabadha shukaansanayay wuxuu kala hadli jiray cuntukaraska see isku tihiin laakiin hadda wiilkii la weydiiyey cuntukaraska see isku tihiin war jacaylka hadda jira facebook la iska meeshan gareeya aryaada haya ahayaan ciyaalkan waa lanoo geedkan noo soo hoos fafadhiista xaad jacayl ka taqaaniin jacaylkii tifay dilay xubeyna dhaawacay timirana jilbaha tiray muurataashu geliye la taabtii faray iyo dhawaan meesha taaga anigana itaabto waa la tiicayaaye.